السلام الله عليكم ورحمة وبركاته سبح ونكسن ميلو الباجوك تاني يسيكستو اندولا سعوتان كسور دوادا برامج كوبان وان وغهل لدونا وراركي وقدن بيا حالة دا ودن كيثوبيا iyo halka ay ilaahay hadda xaaladuhu kala marayaan qodobada aan ku soo qaadan doono hadii uu rabbi raali ka noqdana waxa kamida dagaal subaxnimadii hore saaka ka bilowday deegaanka Garbaciise kaasi oo ay lagu soo waramayo in dhinacyo kala duwan saaka magaaladaasi laga weeraray ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa isku dayay dib u soo celinta magaaladaasi iyo wixii shalay ta halka ka dhacay ee foosha xuma in wax laga qabto wali waxa ka sii socda waddanka Ethiopia dibad baxyada waaweyn ee lagu taageerayo ciidamada military-ga waddanka Ethiopia iyadana balwaan eegi doona dawladda Eritrea markii ugu horeysay waxay ka hadashay dagaalka waddanka Ethiopia gaar ahaan xogaga Tigrayga iyo huwanta ay amxaradu hoggaaminayso u dhaxeeya waxa ayna sheegtay in iyaga lagu daayo dagaalkaasi oo ay iyagu yihiin kuwa kaliya ee nimankaasi geeska Afrika ka soo afjari kara ama baabiin kara waxa kale oo kamid noqon doona qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan Farax Macalin Dawara oo ah gudoomiye ku xigeenka hore ee baarlamaanka waddanka Kenya oo isaguna ka hadlay arrimaha deegaanka Ethiopia ama gobolka ka taagan si gaar ah waxa uu hadlay arrimaha la xiriira TPLF oo uu sheegay in aysan ahayn dawladda iyo TPLF oo dagaalamayse hawsho ay tahay inay wada dagaalamayaan dhammaan dhinacyada Ethiopia iyo argagixisada TPLF waa sida uu isagu hadalka u dhigay waxa kale oo kamid noqon doona sheekooyinka aan barnaamijkeena ku eegi doono taliyaha ciidanka gaarka ee deegaanka amxarada Tafare Mambo oo isaguna ka hadlay kuna dhiirigeliyay dhalinyaradu inay ciidamada kamid noqdaan waa qodobada aan barnaamijkeena ku soo qaadan doono hadii uu rabbi raali ka noqdo kuwaas iyo kuwa kale u diyaar garooba waxaan idinku codsanaynaa inaad sii share garaysaan muuqaalkan asxaabtiina aad la wadaagtaan sidoo kale tana aad subscribe channelka saartaan barta Facebook-ga iyadana like-ta iyo follow-da aad nagu caawisaan dhiirigelin ayay noo tahay anagana waxaad naga sugtaan warar dhexdhexaada oo cidna hiifeynin cid gaarana ku janjeerin sida saxda ah ee warbaahinta gudaha iyo dibadda aan uga soo dheegnay iyo sheegashooyinka dhinacyadana aan idinku soo gudbin doono muqaalka wixii aragtidiina iyo fariimaha hoos ayaad noogu reebi kartaan nagamana sugeysaan war cid gaar ah raali geliya inaan marna halkan ku soo tabino dhamaantiin mar kale to waad mahadsantihiin waana idinka mahadcelinaynaa ee ka qayb qaadashadiin iyo la socoshadiin iyo sida wanaagsan ee aad barnaamijka ula socotaan taliyaha ciidamada Eritrea General Philipos oo ka hadlay dagaalka TPLF iyo dawladda federaalka iyo deegaanada kale ee caawinaya kala dhaxeeya oo deegaanka amxaradu ugu horeeyo ayaa waxa uu sheegay in aan la uusan la yaabaynin in hadii xaaladda hadda socota ama waxyaabaha hadda jira ay sidaasi sii ahaadaan waxa uuna leeyahay annaga ayaa kuwa kaliya arintaasi wax ka qabanayna hala yaabin hadday jiraan amaba jir hadii uu god ka soo baxo wax lala yaabo ma waxa uuna sheegay in banaanka loogaga talaabo qaadi doono wixii hadda ka dambeeya waa aysan gudadkii marnaba ku noqon doonin mar hadii ay ka soo baxeen arintaasi waxa ay muujinaysaa mid kamida waxyaabahan hore halkan idin kula wadaagnay oo ahayd in la doonayo nimankan inay banaanka u soo baxaan kadibna goobihii la islahaa way gelayaan amaba ay geli karaan iyo meel kasta laga hor istaago Eritrea waxaad moodaa dagaalka inay si dadban iyo si cadba ay ugu jirto una geli doonto generaalka oo ka sii hadlayay arrimahan waxa uu dhinaca kale ta sheegay waxa ay oranayaan waan guuleysanay haddana dawladaha caalamka warbaahinta caalamka hay'adaha qaramada midoobay ayay ku calaacalayaan oo leeyihiin dagaalkaana laga joojiyo dawladda lala hadlo Abiy Axmed Culays hal saaro waana la wada hadashiyo waxaan idin weydiinayaa hadii aad guuleysateen maxaa la calaacalaysaan maxaa la cabaadaysaan maad iska celisaan maad waddanka qabsataan waxa aad sheegaysaan inuu been yahay ayay taasi ku tusinaysaa ayuu yiri General Philipos oo arrintan ka hadlay generaalka ayaa waxa uu hadalkan sidoo kale ku sheegay in dawladda Eritrea oo wax badan ka taqaana dagaalka TPLF ay tahay mid kaliya ah ee wanaagsanaan lahayd in looga dambeeyo arrimaha la xiriira dagaalada ka socda
وقويقه ودنك إثيوبيا تليها عيدنك قاركاي ديغانك أمحاردا تفره مامو أوهري وأهانجري جنرال ميليتريق ودنك إثيوبيا كاترسنا كدبنا حد اللو مقعبي أما مالين دويتان دين شاقنا إلن لو مقعبي تليها قاركاي عيدمد ديغانك أمحاردا سيهاو القلادة السعودة وحواقب تمركي حلك اللقا قادي تليه سيكوه الرييي una ku guuldareystay inuu arrimahaasi wax ka qabto ayaa waxa uu yiri halganka xoogan ee socda dhalinyaradu waa inay u diyaar garowdaa cid kasto oo ka qayb qaadan karto xoog iyo hub kaga qayb qaadan karto waan soo dhaweynayna dhinaca kale tana waxaan ka dalbanaynaa ganacsatada iyo dadka kale to aqoonyahanada in qalinka iyo dhaqaalahaba looga qayb qaato dagaalada halkaasii ka socda si nimanka cadawga ay nagu soo duulay aan wax uga qabanno ayuu yiri generalkaasi hugaanka oo haya ciidamada milad aan ilaahda gaarka ah ee deegaanka amxarada wali waxa gudaha wadanka Ethiopia ka sii socda abaabulka ay dadka shacabki wadaan iyo diyaar garowga xoogan ee loogu jiro in ciidamada Ethiopia taageero loo muujiyo deegaan kala duwan oo ka tirsan deegaanka amxarada waxa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo ciidanka militariga ee wadanka Ethiopia dadka shacabka aya dibad baxiye ka dhigaya magaalooyin kala duwan magaalooyinka Injabara iyo sidoo kale to Gondaro deegaanka amxarada ayay ka qabsameen dibad baxiyadii ugu waaweynaa laguna taageerayo ciidamada halku dhagiyo kala duwan oo ciidanka lagu taageerayo in la garab taagan yahayna lagu muujinayo ayaad moodaa inay halkaasii ka socdaan waxa kale to oo iyadana ee meesha ka muuqata in ciidamada militaryga ama ciidamada gaarka ee deegaanka amxarada iyo dadka shacabka aha iyo waliba dhalinyarada hadda doonaysa inay ciidanka noqoto in la isku milmay ayaad moodaa oo dadka shacabka laftoodu iyaga oo ku andacoonaya inay deegaanadooda difaacayaan ay laftoodu la wareegeen amaba ay hubkii qaateen taasna walaac ayaa laga muujinayaa guud ahaan marka la fiiriyo dawladdu waxay ka codsanaysaa warbaahintana u marinaysaa dadka shacabka in la taayaan ciidanka inay shacabku taageeraan si wax looga qabto xaaladaha kala duwan ee wadanka ka soo cusboonaad cid kasta oo hub dawladeed ah ama mid u gaar ah ku hubaysan waa in ay jiido hore ee dagaalka Tigreega ay ka qayb qaadataa oo ay tagtaa si wax looga qabto wiil xaaladaha taagan iyo dhibaatooyinka la xiriira dagaalada ka socda deegaanada amxarada ee Tigreegu ay doonayaan inay si bilaash ku qaataan waxa sidaasi yiri madaxweynaha deegaanka amxarada Tashagar oo sheegay in marnaba aysan arrimahaas iyaga u dul qaadan doonin aynana suurtagal ahayn wixii hadda ka dambeeya in arrimahaas iyaga loo dul qaato waa sida uu hadalka u dhigay arrimahani dhamaantood waxay ku soo aadayaan xilli ay xoogaga TPLF sheegeen inay la wareegeen magaalooyin horle ayna ku sii wajahan yihiin caasimadaha deegaanka amxarada taas waxaa beeniyay huwanta ay amxarada taageeraysa ayaa beenisay waxayna sheegeen inuuna waxba ka jirin arrimahaas iyaga ah ee ay sheeganayaan amaba ay sheegayaan waxaad ogeydeen in ay shalayto ku dhawaaqeen Adiagrat inay la wareegeen oo ay qabsadeen waxayna 180 kilometir u jirtaa magaalada weyn ee Gondar ee deegaanka amxarada arrimahaasi waxaa beeniyay dhinaca amxarada iyo dawladda federaalka dhinac kale to waxay iyaguna sheegeen in dagaal culus ay ka socdaan agagaarka deegaanka Qobo iyo waliba deegaanka kale to oo dhamaantood looga xoog roonaaday amaba laga adkaaday xoogaga TPLF waa sida ay dawladdu sheegaysay iyo waliba deegaanka amxarada intuba ay sheegayaan siyaasiga Farax Macallin oo ka hadlayay arrimaha la xiriira wadanka Ethiopia waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ayna suurtagal ahayn in arrimahan lagu daayo dawlad ama maamul ama cid kale oo gooni ah ee dhamaan arrintani ay tahay arrin looga baahan yahay dadka geeska Afrika inay ka qayb qaataan sidii loo sifayn lahaa argagixisada TPLF dagaalkani ma aha buu yiri mid u dhaxeeya dawladda Ethiopia ama amxaariya Tigray ama kilalada kale to iyo Tigray ee waa dagaal geeska Afrika iyo argagixisada Tigray u dhaxeeya waxa sidaasi yiri siyaasiga caanka ah ee gudoomiye ku xigeenkii hore ee baarlamaanka wadanka Kenya Farax Macallin oo arrimaha geeska aad uga hadla isaguna.
دنكا ديغانكا سومالي ده هدي انسو ادنوه قبل كاسيتي غارهان قربعيسي وحاشالي تكرد عاي دقال ادوفو الحما او ماتي ايا محاس اي عنفرتو كو قورعين وحانا هالكاسي انجرين دقال حوقنا او كرد عاي صوبتنا وحايا هاي دقال قادما اون ديار قربعي ده مده ديغانكينا ليوغا اي وليبا سيدو كلاتو داد شعبا اما مليشيات سيدو دو كلاتو او ديارسان آن لحاين اي ارين تاسي تيميد ان كستا او اي جيران داد مامولكا ان او هقامية مدحوين مصطفى محمد عمر اي كو اي دين ايان لكن ارين تو وحبا اي دين تيدو معنا بادن ما سمين ايسو وحا لغو سا ورم ايا ان دولان حوغن او ساكا كسو عدو مغالا دا غربا عيسي اما دagaal حوغن دولان كي اي شلايتا سوق ادين عيدا مدا iyo waliba jabhada aan farto waxa uu galay maalintii labaad waliina dagaalkii shalay ta bilowday ayaa ka socda sida wararka ay sheegayaan laba dhinac oo magaalada ayay dagaalkani uu ka socdaa waxana la sheegayaa in ciidanka aan farta ay magaaladani shalay gacanta u gashay magaalada garbaciise ee xasuuqa fooshaxun uu ka dhacay waxa dagan oo xira ku leh militaryga Ethiopia goob joogayaal aan wax wixii ah ee kalahayn ama ba aan wax dan kalahayn ayay u og yihiin arintana waxaad mooda in iyaga laftoodu ay barbaarinayaan ama ba wax dan aysan kalahayn dad goob joogayaal ayaa waxa ayna warbaahinta maxalliga ee gudaha Ethiopia u sheegayaan in ayna wax alaab ah ama ba sidoo kale to guriyihi iyo wax alla waxay reebeen xaruur iyo haween maxas aysan jirin halkaana foolxumo aad u badani ay ka dhacday maalintii shalay ta ahayd sida ay ku soo waramayaan dadka deegaanka deegaanka Soomaalida dawlad deegaanku waxa uu wadaa iyaguna diyaar garow arrimahaasi wax laga qabanayo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca in xoogga ciidanka deegaankaba waxaana rajaynaynaa in ay guuleysan doonaan oo dadka deegaankeena iyo deegaanka garbaciise ee dhibaatoodu ka jirto ay guuleysan doonaan dhamaantood dawladda federaalka Ethiopia ayaa ah midda ugu haboon ee in lagu la gargartamo arrimahan ay munaasab ka tahay maadaama oo ay xiisadahani soo kordheen gudahaana dagaalada ka socda deegaanada Anfarta iyo waliba sidoo kale dhinaca waqooyiga Ethiopia gaar ahaan gobolka Raaya oo aad moodo in maalmahan qoobo iyo agagaarkeed iyo deegaanada Almata iyo dhulkaasi la isku ciirsanayo oo kulba dhinaca la isu kicinayo ayay wali dagaaladu sida ay wararku sheegayaan ka socdaan wararka qaar oo aan helayno ayaa sheegaya in guulo waaweyn ay gaareen huwanta amxaarada ay ugu horeeyso iyo ciidamada kale deegaanada iyo militaryga waddanka Ethiopia laakiin waxa arrimahaasi mar walba beeninaya xoogga TPLF oo warbaahinta caalamiga la hadlay sidoo kale tan warbaahinta ay sida khaaska u isticmaalaan dimitsi wayana ku baahinaya iyo barahooda bulshada inay iyagu guulo badan halkaas ka gaareen ayna ku sii wajahan yihiin ba sida waafayankoodu Gatajo Rida sheegay magaalada labaad ee ugu weyn deegaanka amxaarada ee Gondar taasi amxaaradu way beenisay dawladda federaalkiina way beenisay dad masuuliyiin iyo activists iyo siyaasiyiin deegaanka amxaarada ayaa iyaguna sheegay inayna taa marna TPLF ku riyoonin waxa ayna dadka qaarkood oo siyaasadda indhindheeyay yihiin maalinta dagaalku hadda gudaha ayuu ka socdaa deegaanada Tigreega iyo dhulkii ay hore iyagii amxaar isugu haysan jireen ee maamulka Tigreega hadda ku hoos jiray laakiin maalinta ay xadka ka soo gudbaan dhinaca amxaar soo gudbaan waa maalinka TPLF loo yaabo dawladda federaalkuna talaabadeeda ugu horeysa ee ugu weyn ay qaadi doonto laakiin waxa xusid mudan in dagaaladu wali ay xuduudaha ka sii socdaan waxa jirta walaac laga muujinayo oo waliba TPLF ay qabto ah in ay ku soo biiri karaan dagaalka Eritrea sida aad generalka militaryga Eritrea ugu sareeyay ka maqleysayna nimanka anaga ayaa naqaano xisaabinayne faraha nalooga qaado ayuu leeyahay tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.